محيهين تلابوين كاي سوماليا قاطي اكدقان اني سير رسمي او اقوان ستاي سوماليا مدو سدح يصدن سندود اه او اي ترسان اي سي سوماليا مدح بناني دا سوماليا لانا كمران سنيد ايا تلابوين كاني وحا اكدقان يهين كوا قول يا اقوان سي عالمي يا او هرسيدا اي هرقيسة حكومة دا سوماليا لان او قلودين كاي هاي مدحوين بيهي ايا نكاها دا شاي قوشة دبلوماسية دي اي قادي وحراني نكو فلقين اي ناور بحنتين بنتي اي المدى اكما ويلين اي شعب كوده اي ugu dambayn ay soo afjareen 33 sanadood kadib waxana ay qaadeen talaabo ay ku sameysanayaan dastuur iyaga u gaar ah kaasi oo ay Soomaaliland ka madaxbanaan tahay hadaba maxay yihiin faa'iidooyinka waaweyn ee uu leeyahay dastuurka Soomaaliya ay sameysatay Soomaaliland maxaynu isku ogaan karnaa sababaha ay ka caroodeen beelaha qaarkood iyo maamul goboleedka Puntland maamul goboleedka xaruntiisu ay tahay garowe iyo siyaasiyiinta ay isku haybtay yihiin ayaa si weyn uga carooday ansixinta dastuurka Soomaaliya waxana ay ku tilmaameen mid midnimada Soomaaliya kala dhantaalaya kaasi oo aan wadanka waxdani ugu jirin maamul goboleedka Puntland ayaa markii dastuurkaasi la ansixiyay waxa uu ku dhawaaqay madax banaani iyo gooni isutaag isaga oo maray wadadii Soomaaliland ay martay 1919kii muddo 33 sanadood haatan laga joogo qaybaha ugu muhiimsan ee uu dastuurkani Soomaaliland ku taageerayo ayaa waxa koow ka ah Soomaaliya iyo Soomaaliland wada hadalkooda kadib wixii ay ku heshiiyeen dastuurkan ayay ka mid noqonayaan hase yeeshee haatan dastuurka la ansixiyay ayaanay Soomaaliland qayb ka ahayn oo ka madax bannaan tahay tanina waxa ay muujinaysaa siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta wadanka Soomaaliya inay si rasmi ah u aqbaleen go'aanka shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waana sababaha ay ka cadhaysan yihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo isku haybahay waxaana dhawaan la sameeyay isbahaysi cusub oo xataa ay ku jirto xulufada bariga Sool kaasi oo ka soo horjeeda dastuurka kan maadaama ay ku jiraan qodobo u danaynaya madax bannaanida Hargeysa Soomaaliland oo ka hadashay talaabada tani ay qaaday Muqdisho ayaa sheegtay inay soo afjareen muddo 33 sanadood kadib ah beentii ay dadkooda u sheegayeen iyo murankii madax bannaanida ee Soomaaliland tanina waxa ay Soomaaliland ku tilmaantay guud diblomaasiyadeed oo dhinaca horumarka iyo aqoonsiga loo qaaday shacabka reer Soomaaliland ay u soo samrayeen in ka badan 33 sanadood iyadoo ifafaalaha muuqda ee dhinaca aqoonsiga Soomaaliland sanadkan 2024 uu yahay sanadkii loogu rajada weynaa maadaama oo la filayo dhawaan inay aqoonsan doonto dawladdii ugu horeysay oo Afrikaan ah sida oo kalena geeska Afrika kula taala Soomaaliland taasina ay furi doonto albaabo badan oo dhinaca ah ixtiraafka ah iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u soo samraysay muddadaasi 33 sanadood ah iyadoo oo si iskeeda ugu biirtay 1960kii wadanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca dirir xoogan oo diblomaasiyadeed kala galay Soomaaliland ayaa dhinaca kalena damiciisa siyaasiga ah ku meel marsanaya dastuurka haatan lagu ansixiyay magaalada Muqdisho kaasi oo qodobo madax bannaanida Soomaaliland ka markhaati kacaya ay ku jiraan balse ujeedada iyo hadafka ka dambeeya dastuurkan in la bedelo ayaan ahayn muranka madax bannaanida ee dhinaca Soomaaliland iyo Soomaaliya inuu soo gebagabo hase yeeshee waxa ku jira damac siyaasi ah oo uu dabada ka riixayo madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaasi oo doonaya mar saddexaad inuu wadankaasi majaraha iyo maamulka u qabto xukuumadda Soomaaliland ee uu galwadeenka u yahay madaxweyne Biixi ayaase waxa ay ku micnaysay tallaabadaasi mid guul siyaasi ah iyo mid taariikhiya u soo hoysay Soomaaliland oo ka dhigan inay Soomaaliya si rasmi ah u aqoonsatay maandeeq super steel ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku samaysay munaasabadda ciidda ee fowdo ay nagu soo haysay awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale wixii faahfaahin ee dheeraadan ah kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.